gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka Sanaag ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceyri Gaabo mudane Yuusuf Xasan Faarax oo muddooyinkii u dambeeyay hawlo shaqo u joogay magaalada Hargeysa ayaa maanta si diirran loogu soo dhaweeyay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceyri Gaabo waxana gudoomiyaha duleedka galbeed ee magaaladaasi kaga hortagay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye madax dhaqameed xildhibaan iyo dadweyne kale oo wata gaadiid aad u tiro badan kuwaasi oo gudoomiyaha u soo gelbiyay gudaha magaalada Ceyri Gaabo iyadoo gudoomiyaha lagu soo wareejiyay sharciyada waaweyn ee magaaladaasi kadibna la geeyay xafiiska xisbiga kulmiye ku leeyahay magaalada Ceyri Gaabo Cadnaan Madar Ducaale ee xogayaha xiriirka warbaahinta xisbiga kulmiye gobolka Sanaag ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka xildhibaano mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Sanaag iyo dadweyne kale waxaan maanta soo dhaweynay gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Sanaag xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax taageerayaasha xisbiga kulmiye mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo kuwa xisbiga kulmiyeba halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag ayaanu halka ku soo dhaweynaynaa Yuusuf isla markaana xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceyr Gaabo Masar Yuusuf Xasan Faarax Yuusuf waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dadkaagi aad gudoomiyaad u ahayd dadkaagi aad xildhibaanka u ahayd degmada Ceyr Gaabo guud ahaana gobolka Sanaag isu sheegi maydo maanta waxaynu halka isugu nimi waxaynu soo dhaweynaynaa gudoomiye cusba ee xisbiga gobolka Yuusuf Xasan Faarax aad iyo aad baa dadku u mahadsan yahay meel fog bay ugu tageen si fiican bay yeeleen hadalkuna maanta uu noqon maayo kulmiye hadduun buu jaanisalay waxaanu halkan si diiran ugu soo dhaweynaynaa oo qiimo iyo sharaf leh gudoomiyaha xisbiga kulmiye Yuusuf Xasan Faarax xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax waxaanu leenahay ku soo dhawow degmadaadii Ceyri Gaabo ee aad xildhibaanka ka ahayd iyo gobolka Sanaag oo aad gudoomiyaha xisbiga kulmiye u tahayba waxaanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha kulmiye oo la sugayay Yuusuf Xasan Faarax gacan wanaagsan iyo farxad wanaagsan baanu kugu soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba baanu soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay ku soo dhowo gudoomiye gobolkaagii degmadaadii aanu aad iyo aad aanu ugu soo dhaweynaynaa gobolka dhammaan xubnaha la socda gudoomiyaha iyo dadweynaha reer Sanaag aad baan u soo dhaweynaynaa xafladdiina waa noo hadhay gudoomiyaha iyagii cusbaa ee xisbiga kulmiye ayaanu si weyn ugu soo dhaweynaynaa isagoo meel dheer aanu kaga hortagnay dhammaan dadkan waa gudoomiyihii xisbiga kulmiye ahna xildhibaankii degmada Ceyri Gaabo gudoomiye halka waxa kugu soo dhaweynaya dhammaan taageerayaashii xisbiga kulmiye gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa waa gobolkiisii uu yimi oo in badan ka maqnaa oo sugayay halka fariin baan ka dirayaa dadkii oran jiray kulmiye ma jiro war indhaha dhaama reer kulmiye waa kambeynkii waa sidaa ay ka daran baynu doonaynahay gudoomiye kusoo dhawow gamca furan qalbi furan iyo degmadaadii aad xildhibaanka u ahayd gudoomiyaha u ahayd gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka Sanaag ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceyri Gaabo Yuusuf Xasan Faarax oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyay halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadkan faraha badan ee bulshada reer Sanaag khaasatan degmada Ceyri Gaabo hadday madax dhaqameed leedahay hadday salaadiin leedahay hadday boqorre leedahay hadday haween leedahay waxaan si mug iyo miisaan la idinku mahadnaqayaa sida karaamada iyo sharafta leh runtii meel dheer iga hor timaadeen isu xilqaamteen isu ururiseen isu abaabusheen aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan salaam ballaadhan idinka sidaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi musharax madaxweynaha xisbiga kulmiye insha allahu tacaala waa amin waa goor gaaban hadalkeedna gaaban waynu isu dambaye waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha gobolka Sanaag inay u diyaar garoobaan gobolka Sanaag waa gobolka ugu taageerayaasha badan ee xisbiga kulmiye Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceyri Gaabo